waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawaday naga daawato ayay kusoo dhawaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey xaalada waqtigan hadahan oo kale bogeena youtubeka aad ka daawataan fadlan nagu soo biro asxaabteenna ka mid noqo adiga oo subskrybet noo saaraya gambleelkana daawada furanayo barnaamijka xiise gaara ayuu daawada leeyahay waxa ugu horeeyo ee aan kusoo qaadi doono waxa weeye dagaalka laas canood haday adkaato somalilan ama ay adkaadaan deegaanku maxaa mid walba ka dhalan doonaa villa soomaaliya maxaa waajib ku ah waa warbixin xasaasi ah daawade kadibna wariyaheena ayaan ka dalban doonaa caawa waxaa ka socda magaalada laascaanood in uu inoo dulmaro oo markaasi ka mid ah somalilan oo amar yaableh ku dhawaaqday iyo dagaalka laascaanood oo iminka u muuqdo in habeenkii tabnaad uu galay laakiin warbixintan hadda aan idiin sheegay aan ku bilaaba dagaalka laascaanood haddii labada dhinac midkood u adkaado maxaa ka dhalan doonaa villa soomaaliya se maxaa waajib ah oo ka saaran aan isla egno laas caanood weli colaad ayaa ka taagan somalilan waxaa lagu eedeynayaa duqaymo xiriir ah oo si weyn u waxyeeleeyey dad shacab ah goobo caafimaad iyo kuwa cibaado xabajoojin ay dooratay hargeysa ayaan dhaqangelin iyadooo dhanka deegaanku u arkeen xabajoojintaas mid la rabo in lagu dumiyo xorriyada dagaalka lana rabo in lagu kala furfuro midnimadooda weli halkaas laguma kala bixin labada dhinac midnama haysato natiijo wax kuw oo lah khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa weli sii kordhaya baaqyada la xiriir nabadda ayaan weli loo joogsan laakiin su-aasha ay dad badan isweydinayaan waxay tahay maxaa ku xiran natiijada ka imaan doonto dagaalka laascaanood waxaan ku bilaabaynaa haddii ay adkaadaan dadka deegaanku haddii ay adkaadaan reerlaas caanood oo somalilan si buuxda looga gacan bixiyo magaaladaas iyo deegaanada kale ee beeshaas degto waxaa halkaas si weyn ugu dhaawacmi doonaa mashruucii gooni isku taagga somalilan xiisaddani tijaabo weyn ayay u aragtaa haddii reer laas caanood adkaadaan wax weyn ayaa u siyaadayaa dadka midnimo doonka ah ee soomaaliyeed balse haddii dhanka kale ay adkaata somalilan mashruucii goon isku-taagu waa sii xoogaysan karaa waxaa kaloo adkaan kartaa in deegaano kale ku dhiiradaan inay somaalilan ka horyimaadaan ama goon iskutaag diidaan sidoo kale muuse beexi cabdi ayaa natiijada dagaalkan siin kartaa maalmo dheeri ah oo uu xafiiska kusii joogo maadaama uu dagaalkan tijaabo u yahay laba qadiyadood oo waaweyn oo ah midnimo soomaaliyeed iyo mid ay reer somalilan qaarkood rabaan oo ah goon iskutaag fariintu waxay tahay maxaa loo huri doonaa dagaalkan dowladda federaalk ee soomaaliya oo iyadoo mas-uul ka ah ilaalinta midnimada dowladeed midda dhuleed iyo midda ummadeed ee jamhuuriyaddii soomaaliya ay lixdankii xorowday weli wax la taaban karo uma quurin arintan tijaabada culus ah villa soomaaliya waa fahamsan tahay in dooda somalilan culays yeelan doonto haddii ay ku adkaato dagaalka hadda socda laakiin si loo khafiifiyo dooda somalilan ee mustaqbalka dowladda dhexe ee soomaaliya wax tale iyo tabar ah ma geysan somalilan weli waxay muujinaysaa in ay dagaalka toos ugu soo qalab qaadan haddana kama qaldana in dagaalkan tijaabo u yahay mashruucooda goonisku taaga muqdisho iyo hargeysa sida ay qolo walba u abuurto natiijo dhankeeda ah oo la xiriirta xiisadan xoog ama xeelad meddi ay noqotoba ayaa beri wax u goyn doontaa marka laga wada hadlayo dib-u midow ama kala tag marka aad tahay dowlad dhexe oo ka talisa dal federaal ah xiisadaha nuucan ah ma ahan isxilqaan ee waxay kugu waajibinayaan aragti go'aan iyo fulin gaiairadqybthsgugabaan sida dagaalka ay u kala badinayaan iyo guulaha ay ku xiran tahay markana wariyana haynoo dulmano balcaawa waxyaabaha ka taagan magaalada laascaanood iyo maanta sida uu xaalka ahaa siiba niska dambe amar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaya dagaalka qaraar ee maalintii sagaalaad ka socda magaalada laascaanood io xarunta gobolka sool ayaa wuxuu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xogeysanaya waxaana kordhay khasaaraha labada dhinac sooo kala gaaray iyadoo ciidamada somalilan ay kordhiyaan madaafiicda ay ku garaacayaan gudaha magaalada laascaanood waxaa socda weeraratoosa oo u dhexeeya ciidamada maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee difaaca ku jira waxaa sidoo kale weli socda gurmadyada labada dhinac ay kala helayaan iyadoo ilaa yo hadda aysan jirin cid u istaagtay xal uhelidda xiisada magaalada laascaanood oo dad fara badan oo haldoor ah lagu waayey isla markaana somalilan a awoodeeda oo dhan iskugu geysay sidii gacan milateri ay ugu qaban laheyd gobolka sool ila ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ay xaqiijiyeen in xilligan ciidamada somalilan madaafiicdood ay u weeciyeen no, in ay ku baartilmaameydsadaan guryaha magaalada laascaanood ay kaga sugan yihiin garaadada iyo waxgaradka gobolka sool ee ku sugan gudaha magaaladaasi islamarkaasina halkaasi ka hagaya dagaalka is-difaacidda ah ee shacabka gobolka ay ku jiraan madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhaceen goobo aan ka fogeen guryaha ay degan yihiin garaadada sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey amniga garaadada iyadoo cabsi laga qabo inay gudaha usoo galaan magaalada ciidama somalilan ka tirsan oo beegsanaya waxgaradka gobolka waxa ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka ee ku sugaan gudaha magaalada laascanood intani ay tahay tilaabo kale oo muujinaysa sida maamulka madaxweyne muuse biixay uga go-an tahay in garcadaa caruur iyo garaad intaba la israaciyo shacabka reer laascanood aana la dhaafin hal qof sida hadalkaay u dhigeen sidoo kale waxgaradka gobolka sool waxay adeyntii ugu cusleed ay u jeediyeen dowladda jabuuti oo ay sheegeen inay si toos ugu jirto dagaalka magaalada laascanood islamarkaan ayla safan tahay dhinaca ciidamada somalilan mid ka mid a garaadada gobolka sool ku sugan oo la hadlay warbaahinta ayaa muuqaal laga soo duubay waxa uu ku sheegay in madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu si toosa ugu jira dagaalka islamarkaana hub culus uu soo siiyey ciidamada somalilan si ay ugu burburyaan magaalada laascaanood waxa uu tilmaamay in madaafiicda lagu garaacayo gudaha magaalada laascanood laga keenay dhinaca dalka jabuuti ayna leeyihiin lambarada ciidamada jabuuti taasina ay muujinayso in madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu si toosa markan ula safan yahay dhinaca ciidamada maamulka somalilan musebixi ka amarqaata waxay soo jeediyeen in jabuuti dib ay uga baxda dagaalka isla markaana ay banaanka ka tagto dagaalka udhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolka soole iska difaacaya weerada uga imaanaya ciidamada madaxweyne biixi dhanka kale waxaa la isku dayey in xal loo hela xiisadaha jira isla markaana lagu qanciyo madaxweynaha maamulka somalilan in ciidamadiisa dib uu uga saaro magaalada laascanood hase yeeshee oo uu ka biyodiiday iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a waxgaradka somalilan oo kulamo laqaati madaxweyne biix uu ku gacan sayray in haba yaraatee ciidamadiisa uu kasoo saaro magaalada laascaanood si uu u fuliyo shuruurda reer laascaanood ay ku xiheen xabad joojin ka dhaqangasha magaalada laascaanood waxaa muuse biixi uu ku adkaystay in awood militare ay ku qaban doonaan magaalada laascaanood islamarkaana tilaabo ay ka qaadi doonaan dadka ugu yaadhay argagixisada ee ah shacabka ka dagaalamaya gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool intaa kadib waxaa la sheegay in kulan deg dega la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka beesha habar awale uu kasoo jeeda madaxweyne muuse biixi sidoo kale odayaasha dhaqanka jufooyin hoosaadka soomalilan ayaa kulamo degdega la iskugu yeeray waxaana ay ka arinsanayaan tallabada ay ka qaadi lahaayeen dagaalka maalintai sagaalaad ka socda magaalada lascaanod ee xarunta gobolka sool waxa ayla hoose ay xaqiijiyeen in odayaasha dhaqanka jufuhoosaadka madaxweyne muuse biixi ay qorsheynayaan sidii tillaabo deg deg ay u qaadi lahaayeen maadaama iyaga xilligan indhaha lagu soo wadeegayo baaqyo kala duwan ay uga imaanayaan bulshada ku nool magaalada laascaanood oo ka dalbaday in aysan indhaha ka daawan xasuuqa muuse biixi u geysanayo dadka ku sugan magaalada laascaanood dhankooda jufooyinka kale eeay ka soo jeedaan taliyaasha iyo ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ayaa qorsheynaya in ciidamadooda habeeleed ay ugala baxaan dagaalka magaalada laascaanood talayaasha ayaa la sheegay in jifooyinkooda farrimo ay uga yimaadeen isla markaana looga digay inay howlgeliyaan ciidamada dagaalkuna uu sii socdo waxana tani loo arka inay tahay xalka keliya ee lagu joojin karo dagaalka maalintii sagaalaad socda ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ee khasaaraha faraha badan uu ka dhashay dad badan oo haldoor ahaana lagu waayey haddii uu miri dhalo dadaalkan sida hoose ay u bilaabeen jifooyinka waa xalka keliya ee keeni kara in dagaalku u istaago islamarkaasina miiska wadahadalka la iskugu yimaado waxaana horey odayaasha dhaqanka gobolka sool shuruud ay uga dhigeen in xabijoojinta ay ku dhawaaqeen somalilan ay dhaqan gasho in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada laascaanood islamarkaana miiska wadahadalka lasoo wada fariisto waxaa sidoo kale qhuburada iyo indheer garadka dhinaca siyaasadu ay qabaan in marnabo suurtagal aysan ahayn in dib ay iskugu laabtaan laascaano iyo somalilan maadaama dhibaatada ka dhacday magaalada laascaanood ay tahay midbaa xadid aad ay u weyn tahay adeegsiga ereyada kalafsan sida argagixisa ee somalilan ay meesha ka saarayso in shacabka reer laascaanood mar kale ay ogolaadaan inay hoos tagaan maamulka somalilan waxaa dowladda federaalk soomaaliya ay u soo jeediyaan inay qaaday tilaabo deg dega andhahana aysan ka daawan xiisadda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool